Ramadan wanaagsan saaxiibayaal meel kasto aad joogtan. Halkani waa janaalka dabagalka wararka oo 27 bisha 4 sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamid ah. Madaxweyne Farmaajo oo go'aan adag ka qaatay xaaladda Muqdisho kadib kulan albaabad u xiran yihiin oo la yeeshay taliyaasha ciidamada. Ciidamada dawladda federaalka oo difaac ka sameystay daljirka Daason iyo barakac xoog leh oo ka socda Muqdisho. Ciidamada ay horkacayaan General Indhacade iyo Saadaq Joon oo dhufeysii cusub ka sameystay Muqdisho iyo ciidamada Haramcad oo la wareegay goobihii ay ka agbadasheen. Wasiirka amniga oo goor dhow warbaahinta kula hadlay Muqdisho isagoo kaga digay mucaaradka in masiibo ka weyn tan ay filayaan ay ka dhalan karto xiisadda dagaal ay abaabulayaan. Ciidamada dawladda federaalka oo weeraray mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho, xogayaha guud ee qaramada midoobay oo baaq degdeg ah ka soo saaray xaaladda Muqdisho, iyo Mareykanka oo dhankiisa ka hadlay rabshadihii Muqdisho ka dhacay jeediyeyna hanjabaad culus. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka like sar qaybta oo sii commentiga nagula wadaag aragtidaada. Share gari oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway janaalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa maanta dhammaan jidad ka soo gala taalada daljirka Daason oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxay ka sameysteen difaac xoogan. Ciidamada ayaa dhagxaan waaweyn ku gooyay wadooyinka soo gala taaladan oo dhow dhismaha xarunta Madaxtoyada ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa goobta lagu arkaya ciidamo badan oo ka tirsan kuwa loo yaqaan duufaan iyo gaadiid dagaal oo lasoo dhoobay halkaasi. Ila deegaanka ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in ciidamada ay difaacyo ka sameysteen aaggaasi si ay kaga hortagaan weerar kaga yimaada dhanka mucaaradka. Dhanka kale waxaa guud ahaan caasimadda ka jira dhaqdhaqaaqyo xoog leh iska soo horjeeda kuwaas ay wadaan dowladda iyo mucaaradka. Madaxweyne Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Madaxtoyada kulan albaabada ay u xiran yihiin kula yeeshay taliyaasha ciidamada ayaa kala hadlay xaaladda dalka isagoo bixiyay amar ah in ciidamada ay guud ahaan la wareegaan gacan ku haynta magaalada Muqdisho. Waxa uu taliyaasha siiyey amar ah in ciidamada dowladda ay iyaga mas-uul ka yihiin amniga dadka reer Muqdisho lana doonayo inay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada. Amarkan Farmaajo uu bixiyey waxaa suurtagal ah in uu ka dhasho in ciidamada ay weerar ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada mucaaradka iyo kuwa ka soo horjeeda muddo kororsiga. Haddii ay taasi dhacdana, mar kale Muqdisho waxay martigelinaysaa dagaalo qaraar oo xiisadooda haddaba laga dareemayo Muqdisho. Barakac xoogan ayaa ka socda magaalada. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday barakac xoogan ay sameynayaan dadka deegaanka, kuwaasoo ka cabsi qaba in waxyeello ay ka soo gaarto dagaalada ka soo cusboonaaday gudaha caasimadda. Shacabka ku dhaqan degmooyinka Hodan, Hooludaag iyo Warta Nabad ee gobolka Banaadir ayaa xalay ilaa isaga ka bilaabay inay isaga hayaamaan guryahooda kadib markii ciidamada taabacsan mucaaradka ay aag ka sameysteen xaafadda Siigaale ee Muqdisho. Xaafadaha laga qaxay waxaa ka mid ah Taleex, Siigaale, Shantageed iyo xaafadaha ku dhow isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay u guuraan xaafadaha kale ee ka caagan dhaqdhaqaaqyada sida Wadajir, Dharkeenlay, Kaxda iyo Duleedka caasimadda. Inkastoo wadahadallo ay socdaan, haddana waxaa jira abaabul xoogan oo labada dhinac ay sameynayaan, kuwaasoo haatan isku biiray tumanaya. Muqdisho ayaa xaalad dagaal gashay kadib markii caasimadda ay gudaha u soo galeen ciidamadiidan muddo kororsiga loo sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaasoo qabsaday qaybo ka mid ah gudaha magaalada. Geesta kale, ciidamo ay horkacayaan Indhacade iyo Saadaq Joon ayaa fariisimo cusub sameystay. Ciidamo ka tirsan kuwa taageersan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ciidamo kale oo diidan muddo kororsiga ay hogaaminayaan Saadaq Joon iyo Yuusuf Indhacade ayaa isaga guuray agaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, halkaasoo ay ku sugnaayeen habeenadii tagay. Ciidamada ayaa wararka la helay waxay sheegayaan inay u guureen dhinaca xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, halkaasoo iyaga iyo madaxda la socota ay fariisin cusub ka sameysteen. Jeneraal Saadaq Joon iyo Yuusuf Indhacade ayaa lagu waramay in tallaabadan ay qaadeen ay ku sheegeen istaraatiijiyad ciidan ay ka agbadasheen xaruntoodii hore, waxaana hadda ay u muuqdaan inay isku fidiyeen deegaano cusub iyagoo ku soo dhowaanaya dhanka madaxtooyada. Waxay sidoo kale ku xirmeen ciidamo kale oo horey u haystay xaafadda Barmuudo, Dabka iyo qaybo ka mid ah Hooludaag, kuwaasoo iyana ka soo horjeeda dowladda kuna beela ra'iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Qayre. Arrintan ayaa ka dhigan in inta badan xaafadaha ka hooseeya waddada Makaal Mukarama ee ka tirsan Hooludaag iyo Hodan ay haystaan ciidamada ka soo horjeeda dowladda. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa bilaabay inay furaan waddada u dhaxaysa
isgoysyada kilometir 4 iyo tarbuunka halkaas oo horay dhufaysay ay kaga sameysteen ciidamada ka tirsana kuwa daacadda ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Saadaq Joon Yusuf Indhacade dhinaca kale wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubay oo shir jaraayid ku qabtay Muqdisho goordhow waxa uu ka hadlay xaaladaha ugu dambeeyay ee xiisada dagaal ay ka jirto Muqdisho wasiir Xundubay ayaa sheegay in ciidamada ka soo horjeeda kuwa dawladda ay yihiin ciidamo leh dhaqan mooryanimo kuwaas oo uu sheegay in dhaac iyo dil ay u geysanayaan dadka shacabka wasiirka amniga ayaa sheegay in ciidamadan ay dadka shacabka ah ku qasbayaan inay guryahooda ka baxaan taasoo uu ku tilmaamay inay tahay arrin aan wanaagsanayn Xundubay oo la hadlay madaxda xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda muddo korinta loo sameeyay Farmaajo ayaa u sheegay inaysan gabaad u noqon dad aysan hadhow maamul karin waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo kordhay magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaya oo isu aad moodo inay ku soo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray marka ragga madaxda ah waxaa baabulaya waxaan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqan karaan gabaad dad aan ayagu aysan maamulin oysan ogeyn oo ka tirsanayn oo disiplin iyo sharci nidaam lahayn oo magac mooryaanimo ku socda sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xiisada dagaal ee ka tagan magaalada Muqdisho ay gabaad iyo fursad siinayso kooxda shabaab oo ku sheegay inay yihiin kuwa markasta ka faa'iideysta qalalaasa ku socda waxaa kaloo gabaad u naqan karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay haddana dhibka nagu haysay oo alqaacido iyo daacish horaan u soo joognay waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magaca sheegtay magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed lagu baabiiyey loogu gabaad loo noqday wasiir Xundubay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay awood buuxda ay ku maamusho kuna qabsato guud ahaan magaalada Muqdisho balse waxa uu sheegay inay u turayaan dadka shacabka isla markaana ay diidan yihiin in bil Ramadaan lagu dhex dagaalamo xaafado ay degan yihiin dadka rayidka wasiirka amniga xukuumadda xilgarsiinta Xasan Xundubay Jimcaal ayaa sheegay in dowladda isku dayday inay ka baaqsato in lagu dhex dagaalamo shacabka isagoo ciidanka muddo kororsiga diidanna ku eedeeyay inay ka dambeeyaan barakicinta shacabka qaybo ka mid ah magaalada wasiirka waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda ay tallaabo ka qaadi doonto kuwa uu sheegay inay yihiin maleeshiyaad dhiirigelinaya argagixisada isla markaana ciidanka amniga ay ku dadaalayaan xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas-uuliyaddeedu waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayay waxaa loo nabadoonaynayay oo bare ministerka iyo madaxweynaha iyo inta kaloo mas-uulaba ay ugu baaqayeen nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin in xilligan ramadaanka ah bulshada aan la qaxin in aan dhibaato dhicin ayaa gacmaha loo laabtay laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago falalkaas yaan gabaad loo noqon hadalka wasiirka ayaa u muuqda mid dagaal oo xiisadda ka jirtay magaalada sii kordhin kara waxaanu ku soo aaday iyadoo saacadii la soo dhaafay si aada looga barakacayay degmooyinka holwadaag iyo hodan kadib markii ciidanka iska soo horjeeda ay fariisimo hor la ka sameysteen goobahaasi docda kalena ciidamada dowladda federaalk ayaa weeraray mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saaka aroortii weerar waxay ku qaadeen dhismaha deganta idaacadda mustaqbalo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Muqdisho maamulka idaacadda oo war qoraal la soo saaray kadib weerarkaas ayaa sheegay in ciidamada ay jirdil xoogan u geysteen qaar ka mid a shaqaalaha raadiyaha sidoo kalena ay qaateen dhammaan qalabkii warqabadka iyo sidoo kale kan maamulka idaacadda ciidanka dowladda ee galay xarunteena waxay u geysteen jirdil shaqaalaha qaarkood waxay qaateen dhammaan qalabkii warqabadka maamulka iyo telefishinka caadiyan kaga xunnahay in ciidanku ay nolo dhaqmeen si dad cadow ah oo si gaara loo beegsanayo ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay xafiiska maamulka riidiyo mustaqbal sidoo kale maamulka ayaa codsaday in dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo celiso qalabkii laga burburiyey sidoo kalena laga dulqaado ciidamo la dhigay afaafka hore ee xarunta macadilayo hadda sababta loo beegsaday idaacadda mustaqbal mana jiro waxaa la ka soo baxay saraakiisha laamaha amaankii dowladda Soomaaliya dhinaca kalena xogayaha guud ee qaramada midoobe baaq degdeg ah ayuu ka soo saaray xaaladda Muqdisho xogayaha guud ee qaramada midoobe Antonio Guterres ayaa si aad ah kaga hadlay iskahor imaadyada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe ee ka soo cusboonaaday Muqdisho Antonio Guterres ayaa shaaca ka qaaday inuu aad kaga walaacsan yahay xiisada dagaal ee haatan ka jirta Muqdisho caday waxaana ugu baaqay labada dhinac inay ka joogsadaan rabshada dambe isla markaana ay wax walba ku xalliyaan wada hadal
qoraalka soo baxay xafiiska Stephen Tucherik oo hafayeenka gaarka ah ee xogiyaha guud ee qaramada midoobay ayaa lagu yiri xogiyaha guud xawaadka gowlacsan yahay. Iskorimaadyada hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay Muqdisho waxa uu ku celinayaa mar kale baaqiisa oo in dhammaan saamilayda Soomaaliyeed ay ka joogsadaan rabshado dambe ay ku xaliyaan khilaafkooda wadahadal iyo tanaasul. Sidoo kale waxa uu intaas ku sii daray afayeenka in xogayuhu uu ku boorinayo dhinacyadiisaya in si degdeg ah ay ku bilaabaan wadaxaajood si loo soo afjaro xiisada alalsan. Ugu dambeenna Mareykanka ayaa war ka soo saaray rabshadaha Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ayaa sheegtay inay aad kaga walaacsan tahay rabshadihii Muqdisho ka dhacay, aanay ku baaqday in dhammaan dhinacyada ay muujiyaan isxakamayn si khilaafyadooda ay ugu xaliyaan si nabdoon. Wadahadallo iyo heshiis ayaa ah hababka keliya ee lagu xaliyo ismariwaaga siyaasadeed. Waxaan ku boorinaynaa dhinacyada inay dib u bilaabaan wadaxaajoodyada mar un si ay u gaaraan heshiis hore loogu ambaqaado doorashooyin degdega. Sida uu horey u sheegay xogeyaha arrimaha dibadda, dowladda Mareykanka waxay diyaar u tahay inay ka fakarto dhammaan agaabyada la heli karo ay ku jiraan cunaqabateenno iyo xayiraada dhanka fiisaha ah si looga jawaabo dadaalada lagu waxyeelaynayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Hanjabaad ay ku celisay dowladda Mareykanka ayaa u muuqata in mar kale ay ku socoto madaxda dowladda federaalka, maadaama hanjabaaddii hore ee soo baxday 14 Abriil ay si toos ugu socotay madaxda dowladda taasoo ka dhalatay muddo kororsiga. Qoraalkaasi waxaa sidoo kale lagu yiri waxaan sidoo kale caddeynaynaa in Mareykanka uusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysan taageerada saamilada siyaasadda Soomaaliya iyo hanaan doorasho hal dhinaca iyo kuwo isdhinac socdaba. Guddana saaxiibayaal, waa nagiinta warka jarnaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay jarnaalkan, ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka, lag saar qaybta hoose ee commentiga, nagula wadaag aragtidaada, sheergarey oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.